حلبان السعدية سين سمات راح نقدومي كحاجين كوباد يقلع شعب كي برلمان كي جمهورية فدرال كسوماليا وفد بالارون ولسو عدا يسلا مركانا كوسي وجهنا مقالة قرو وي ايا لغور استاقين خلقا سي كدقان كدب امر كسو بحي مامل كبودلان كاسو لغو شيقاي ان ديار داح كسو بحي مقالة مقدشو اي سسو قادي كرين وفدق الله سعودا حلبان السعدية سين سمتر شرج رايد اي كو قبتن قرون كديار ده عادن عاد حلبان السعدية سين سمتر وفدق الله سعودا اي كباغدي سفر كي كو قاري لحايين مقالة قروي وفدق ايهو قامين يسي حلبان السعدية اي وحي السعودا اي كي قيب قلان سيدا اي شاقير على مسار ميت كميدا صلاة دين تمام الكبود لان كاي سوهال كاسي لغو على مسار اي سرشتاق لغو سمي قدومي كو حيغن كواد اي برلمان كسومالي وفدق الله سعودا اي احمر كي لبعد كاي سو لغو هرستاقي إنه كدك تاي قرون كمقالة قروي إعمام الكبودلان وزير كوزارة ديسقارسين تهتقنولوجيا دو حكومة دا فدرال كسوماليا مدنة جامع حسن قليف أياه الشيقين حد قدب إيكوتا هاي تستورة كجمهوري دا فدرال كسوماليا إسو رستاق اللوغو سميه ما أنت سفر كودا لعضي ما أنت خد عضي وفتدي أسعوتي بنتلان أجندهون أواها كغيب قل أنا شب سلطان بشير سلطان عبد الله إن أنا كور هاللي الأول جلي إن ديار دي لشوشي أو أنا كده كرين ماشي نسعني إن أنا آدي هذا وحنا هاي رجينا يعني إن عقل وشقي الدبلة يسوي لابتو oo maamulka Puntland dowlad Puntland ma mas'uuliyad saaran ay tahay waxaan oo kale mar dambe aan dhicin dhanka kale ee wasiir dawladda badruurkii macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamuud Axmed Maxamuud mashruuc ayaa dhankiisa ka hadlay intii aanu gaari karnay xirirka aan la sameeyay waxaanu cadeeyeen in madaxweynaha amarka uu baxshay sababna aanu anagu u weynay oo aan ahayn in madaxweynuhu uusan ogolayn dalkaani in fikir siyaasadeed fikirkiisa ka duwan anagoo runtii madashaan u soo cunay baaysan madal siyaasad la xirirtay sanahayn dhamaanteen aanu nahay dad reer Puntland ah oo aan xaq u leenahay in aanu waqtiga aanu doono iyo meesha aanu rabno in aanu ka degno dastuurka Puntland iyo kan federaalkana xuquuqda muwaadinka ee socodka dalka waa madmuun buu ka dhigayaa gaar ahaan qodobka 16 dastuurka Puntland bay ku qoran tahay arintaas ay runtii anaga waxaanu u turnay waan waxaan qaadanay kadi markaan waxa uu raadinay shacabka Soomaaliyeed ee gurwa ku nool shacabka Soomaaliyeed diirada nala saarna inaannu muran gelino oo la isku qabsado hawada ma aanan anagu door bidin waxaanu door bidnay inaan nabad qaadano ugu dambeyntii gudoomiye Saadi Yasiin Samatar ayaa si kul lagu hadashay isurstaaga lagu sameeyay safarkay ku gaar lahayd magaalada Garoowe iyadoo sheegtay in gafay ku tahay xurriyada ii ahayd xil wasiirada kale ku cusbeeyay anigaa markii labaad bay ahayd anigoo raashin wada oo hadda koor boosaaso deegaan raashin wada oo maaragtay wasiir madaxweyne Dani oo iga soo celiyay maanta waa markii labaad marka siyaasadda waxa ku soo cusboonaatay challenge qof dumar ah aniga ma u maleynayo deegaanka u dhashay magaaladeedii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay in uu idho ma soo gali kartid ilaa iyo imisa Daniyo su'aasha isagaan weydiinayaa ilaa imisa baan soo gali karin Garoowe ilaan title in iguma aadan celin oo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalo ma jirto qodobka 16aad dastuurka lagu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas'uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas'uul Puntland ugu tahay ba anaguna mas'uuliyiin nala soo doortay reer Puntland una marka ha soo gelin ilaa imisa baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su'aasha weydiiyo ilaa imisa bay tahay inaan soo gali karin Puntland marka waxaan kaliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanadka sana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhamaado inuu tan oo kale shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayay Dahya Abdul Qadir RTNTV مقدش كدورو حرمدا بالله انليميتد كادي غدمايس حواره سره iyo qiimo jaban ku subashan $10 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bila uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys